kulankan ay maanta yeesheen beelweynta Nuur Axmed waxa ay eelaamiyeen shir weynaa isugu iimaan doonaan beeshaasi ayna kaga tashan doonaan midowgay ayayahooda mustaqbal waxana kulankaasi soo xaadiray inta badan cuqaashoodayaasha iyo wax garadka beesha Nuur Axmed iyagoo ku dhawaaqay in madasha shirkaasi ay noqon doonto biyagu ama xilliga raxmaadka Rabbi ee guga isla markaana ay shirkaasi u dhan yihiin beelweynta Nuur Axmed loona baahan yahay inay ka soo qayb galaan dhammaanba cid kastoo ka soo jeeda beesha Nuur Axmed waa kuwan cuqaasha iyo wax garadka oo ka hadlaya arrimahaasi madashan iyo shirkan ballaaran aan joogno waxaan ugu baaqaynaa beesha Nuur Axmed daliyad guud meel joogtaba diirahay raxmadina siiyo shir dalka gudihiisa inay isugu yimaadaan wada tashi ah sababtu waxa weeye sidii burburu dhacay Nuur Axmed maskaxiya buu burburay waxaa halkaa ku lumay taladii meel aan tala joogina dee waxba kama jiraan si ummaddu umad mustaqbal loogu noqoto taladu waxaa la yeeray iyadu kuguma noolaadaa ku nool wada tashi mustaqbala baan ugu baaqaynaa halkan waxaa ku dhan oo aad miidiyaha ka aragtaan dal iyo dabadba waa beesha Nuur Axmed waxaanu halkan ku heshiinay oo ku guddoonsanay in markii roobdo shir iyo allabari ballaadhan oo Nuur Axmed oo ay danahooda kaga hadlaan ay isugu yimaadaan waxaan kaloo idiin sheegayaa Nuur Axmed wixii hawla ee ku yimaada in uu hasacadda laga bilaabo iskaga mid ka yahay dal iyo dabada waxaanu soo dhaweynaynaa qurbajoogteeda wanaagsan iyo howlaha ay wadaan waxaanu kaloo ka hadlaynaa wixii arrimaha aanu halka isugu nimid ee gudaha ama noo yaalla inaanu dhammayno wixii idinkaga soo aadana aad ka qayb qaadataan shirka halka aanu ku qabannay go'aanka aanu gaarnay waxa weeye idinkana idin soo gaarsiinaynaa idinka rajaynaynaa inaad naga ajiibtaan dalkiiyo dibadda meel kastaba ha joogeen hadday dibadda tahay hadday gudihiisa tahay xaaladaha aanu go'aansanay waxa weeye waqtiga xilli guda allabari caamana in Nuur Axmed dugo wixii daraa oo ama dhexdiisa ah ama dibadda cid kala yeelanayaaba ku dhammaysto halka halkan waxaa joogta sida horeba laydinku sheegay Nuur Axmed la fiisa wax la falo oo dal lagu tilmaamo iyo waxbaa lagu tilmaamo cid ka maqan ma tilma jirta halka Nuur Axmed tusma ahaan tiro ugu dhamma laakiin tusma u joogaa tayalo waa u joogaa hadal jiro waa ku kursan yahay haddii ilaahay raxmaad shubo allah bari ahaana inaan muslimiin jamaadna Nuur Axmed sugu yimaadi uusan ku kaa maqanaan dibadda wixii ka iman karaan yimaadaan dalkana way sugu yimaadaan allah baygaas caa yahay waxaanu si lixaad iyo mugle idinku codsanaynaa idin la ogeysiinaynaa in aad iyo aad aad saga xil saartaan shirka aanu alcaaninay haddaanu nahay Nuur Axmed weynaha dalka kulankanna waxaa sababay markii Nuur Axmed talo iyo tamar uu ku kala maarmi waayey howlaha ka jira dalka uu ku kala maarmi waayey in aan la shiriyo aanu shirro oo midowno ayaanu tala ku gaadhin maxamuud aadan askar maxamuud guray somali news tv laascanood